gudoomiyaha gudiga arrimaha gudaha difaaca iyo amniga ee golaha wakiilada Soomaaliland Axmed Nuur Guruuje ayaa sheegay in ay joojiyeen wada shaqayntii ay la lahaayeen wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed. Gudoomiye Axmed Nuur Guruuje oo hadalkiisa sii wada waxa uu intaas ku daray in wasiir Kaahin uu jiray ballankii ay la lahaayeen isla markaasna uu ka cudur daartay dhowr yeermo oo hore oo golaha uu ugu yeeray wasiirka. Axmed Nuur Guruuje waxa kale oo sheegay in arrinka wasiirka ay u gudbin doonaan shir guddoonka golaha. Maanta bishu tahay 26-kii bishii 10-aad 2022 anigoo ah gudoomiyaha gudiga arrimaha gudaha amniga iyo difaaca ee golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan ku qabanayaa shir jiraayid halkan oo ah xafiiska gudiga arrimaha gudaha ee golaha wakiilada. Shirka jiraayid oo ku saabsan wada shaqayn la'aan iyo hawl socodsiin is-hortaagid nagaga timi wasiirka daakhiliga ee Jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Maxamed Kaahin Axmed. Annagoo ah gudiga arrimaha gudaha ee golaha wakiilada iyo weliba amniga iyo difaaca, isla markaana tixraacayna oo codsanayna qodobka 73-aad farqadiisa 7-aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Soomaaliland uu waajib ka dhigaya in gudiyada golaha wakiiladu u yeedhi karaan madaxda xukuumadda si ay wax uga weydiiyaan howlaha shaqo ee ka dhexeeya golaha wakiilada iyo xukuumadda iyo hay'adaha kale ee dowladda. Waxaanu wasaaradda arrimaha gudaha gaar ahaan wasiirka u dirnay warqad gudi oo sumadeedu ahayd golaha wakiilada gudiga arrimaha gudaha 2016-2022 kuna taariikhaysnayd 27-kii bishii 2-aad 2022. Warqadda yeedhmada ah wasiirku wuxuu kaga jawaabay warqad ku taariikhaysan wasaaradda arrimaha gudaha xafiiska wasiirka 2019-2022 oo ku taariikhaysnayd 10-kii bishii 3-aad 2022. Wasiirku warqadda wuxuu gudiga kaga codsaday inuu howlo kale leeyahay oo uu mashquul ku yahay, sidaa darteed gudidu ay kulanka hadda ku dhigto. Gudidu iyadoo tixgelinaysa howlaha muhiimka ah ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasiirku qaranka u hayaan, wasiirka cudurdaarka way ka gashay. Mar labaad, 25-kii bishii 6-aad 2022 ayay gudiga arrimaha guduhu mar kale wasiirka arrimaha gudaha u qortay warqad kale oo yeedhma ah oo ay leedahay maadaama kulankii hore baaqday oo xaggaaga ka socon waayey noo kaalay. Warqadda iyada ah wuxuu wasiirka daakhiligu kaga soo jawaabay warqaddan oo ku taariikhaysan wasaaradda arrimaha gudaha xafiiska wasiirka 2022 oo ku taariikhaysnayd bishii 6-aad 2022. Waxaanu wasiirku warqadda ah oo taaymaka horta leeyahay akhriyo uu mar labaad ku codsaday in kulanka dib loogu dhigo. Ugu dambeyn, wasiirka waxaanu u qornay warqaddan ku taariikhaysan 22-kii bisha 10-aad 2022 waxaanay gudidu ka dalbatay wasiirka inuu maanta oo bishu tahay 26-aad oo gudida hor yimaado, maadaama sidii golaha wakiiladaba loo doortay oo golahuna maanta shaqeynaya sanad iyo dheeraad aanu mar qura gola weynaha iyo gudida toona hor imaado. Waxay ahayd ballantu in wasiirku saaka gudida hor yimaado, hase yeeshee maanta wasiirkii arrimaha guduhu mana soo jawaabin mana imanin. Sidaa darteed waxaa caddaana in qodobka 73-aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Soomaaliland farqadiisa 7-aad wasiirku si caddaana oo ula kaca oo badheedha oo warwareeglaan ugu jabiyey. Waxaa aragtaan wasiirku marka uu ka hadlayo miidiyaha inuu ishor dhigo xeerarka golaha naasixiyey, sida xeerka gobollada iyo degmooyinka, xeerka maamulka guud iyo xeerarka la mid ah, isagoo leh waxa lagu shaqeynayaa wadanka ku shaqeynaya xeerarkan,
هسي وح خلو شرته إن حيرك أولن حيرك أو أبا أهو إنه يهدي دستورك كي يقولا وكلا ذي حكومة تخش غيري إنه يهدي دستورك هسي الشيء ده أنا واحد عايز كرر مني وسيرك ما أنت وسير بدل وتشبيه دستورك بدل بكي سي صدحية كمطلات إنه بودي ظهري مادن وودي ذي مادن ما أعرف إنه صوت شو أبين لونه إيمان سيدادر تدوح عن قلا وكلا ذا يا شعب جمهورية الصومال لين بارو عطينا إنا إنا نقول ده مرت تنبو السير كداخل جورك تنبو قرينين سيد حراسات كقوله وكلا ده بدك يينا وحنا وارين تي وسيرك أو كخابة ورقدي يا نو قرني يا كوي نو صوت شو أبي يا نو بتبين ناشر كتون كقولا وكلا ده سوى حلوة ويتيو أرمها أمن جيا مامروها يا وطن كوسيرك داخل جور يا ماتو قلوا وينه واحد شرته حالا اللي بتقول يو وطن كتيرة حتى نقول له هذا رميه لا صعنات حتى نقول له هذا شقاقو يمكن عيل فين كسر نقول له رياه حتى نقول له هذا مطهرات قوي يمكن وطن كده عاي واحد كلو شرى إنسان سوما لين سدي أي بلح بنهار إذا دولة صور نقطة عن قبلتي قبلتي يتك مو يمكن لك الحدينين واحد صور منو بواجباتك قول وسارة رميه قدوه أي وطن خوق قبل سنة هاي أنا قلنا واجب كي يقوى هاي الوسارة iyo wasiirka wax ka weydino hasa yeeshay waxa naga timi wasiirki iyo wasaaradii in arimaha gudaha wada shaqeeyaan anagoo ah guddi dulqaad badan oo degan oo waliba wasiirka ka xishoonaysa in badan uu seeto dheereysay oo ummada ka qarinaynay oo xishoonaynay oo asturaynay oo anagu mar walba aamusnayn hasa yeeshay maanta waxay soo gaadhay meel aan qarsan kareynin wada shaqeynta wasaaradda iyo wasiirka naga haysta arintii wasiirkana waxaanu maanta laga bilaabay gudbinayna shirgudoonka nuxurka shirkiga jiraadintaas uu ku kooban yahay wabillahi tawfiq wa salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh wixii su'aalaha la weydiinay waxa ka jawaabay dawladdu waxay ku wada hadlaan marka dawlad laga hadlayo shaqadeeda dawladdu waxay ku wada hadashaa qoraal ama correspondence xafiis baanu nahay wasiirkuna waa xafiis waxaan ugu qorarnay warqado official ah wuxuu noogu soo jawaabay warqado official ah hasa yeeshe maadaama uu laba jeer cudurdaar noo soo qoray labada jeerna aanu ka aqbalay marnaba aan la saxafad aan idiin sheegin oo idan maanta ku rugay waxaan mar kale u dirnay saddexaad warqad warqada aan ugu qornay dee muddadii ay sheegaysay inuu noogu yimaado wasiirku noogu mana iman noomana soo jawaabin weliba waxaan ka dhaafay warqado hore aan ugu qornayna wasiirku waa fahaan buu kaga soo jawaabay oonu taana ka dulqaadanay sidaa darteed de wasiirka inaan qoraal u qorun bay ahayd qoraalkiina waa ugu qornay waxaana nooga muuqatay wasiirku inaanu diyaar u ahayn inuu gudidiyo golaha wakiilada la shaqeeyo farxi ilkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee 3Free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil haw fudaydiyahaaga maaliyadeed waaw asbuulkiisu fiican saaxiib wad ka heshay samaa ma sha Allah saaxiib maxaad ku shubatay waxaan ku shubtay xilma furan $10 baad ku shuban kartaa shan baad ku shuban kartaa shan iyo toban baad ku shuban kartaa labaatan baad ku shuban kartaa waxaanu jecelnahay wadajirkiina qoys ahaaneed ha u ogolaanay internet daciifa waqtigiina fiican idin kaga ciyaaro dalba internetka fiberka oo ah mid xawaaro badan isku halaynle madadaalo badan garaac 818 si aad noogu xubnaato